السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay tensiga toddobaad oo ah past perfect tense. Past perfect tense is used for an action which took place before another action in the past. Past perfect tense waxaa loo isticmaalaa fal kaas oo dhacay before another action in the past. fal kasii horreeyay macnaha waa fal dhacay waxaa loo isticmaalaa fal kaasoo dhacay fal kale ka hor, fal kale oo kasii horreeyay hortiisa. macnaha waxaa horreeyay falkan kadib waxaa imaaday falkaas kale. is used for an action waxaa loo isticmaalaa fal which took place kaasoo dhacay before ka hor another action in the past, fal kale oo kasii horreeyay ee pastiga ah. tusaalaha si fiican u fahmi doonaa insha Allah. formula qaacidadiisa waxaa waaye subject waa hargabsanahay subject plus had plus past participle plus object. kan kii hore wuxuu uga duwan yahay I, we, you, they, he, she, it. waxa dhan waxay qaadanayaan had. tusaalahan sii galno examples. tusaale, I had done the work before he came. I had done the work. I waxa waaye waa subject and had waa verb to be. done waa past participle. past participle-ka waxa waaye done asalkiisa wuxuu ahaa do oo ka yimid verbkiisa hore do, kadib wuxuu isku bedelay did, kadibna past participle-kiisa wuxuu noqday done. past participle waxay ku saabsan kolley buugaagta grammarka kasii baana insha Allah. I had done the work before he came. shaqada aniga waan qabtay before he came, intuusan asaga iman aan shaqada qabtay. I had done the work before he done. I had done the work before he came, intuusan asaga iman ayaan shaqada qabtay. He had written the lesson before they finished. He had written the lesson. casharka asaga wuxuu qoray intaysan ayaga dhamaynin. He had written the lesson before they finished. يعني he had written casharka wuxuu qoray asaga. He had written wuu qoray casharka the lesson casharka. He had written wuu qoray the lesson casharka before ka hor they finished intaysan ayaga dhamaynin. written waa past participle. written waxay ka timid asalkeeda write ee ahayd verbka, wrote isku bedelay, kadibna past participle wuxuu noqday written. Okay, they had built the house before January. They had built ayaga way dhiseen the house guriga before January ka horay dhiseen guriga. They had built the house guriga way dhiseen before January ka hor, bisha Janaayo ka horay dhiseen guriga. yani waxaa horreeyay dhisida guriga. Okay, markii question laga dhigayo waxa waaye waxaa lasoo hormarsiinayaa verb to be-ga oo ah had I done the work before he came. had I done the work, shaqada miyaan sameeyey before he came, intuusan asaga imaan miyaan shaqada dhameeyey. had he written the lesson, casharka miyuu qoray before they finished, intaysan ayaga dhamaynin. had they built ma dhiseen house guriga before January intaan la gaadhin miyay guriga dhiseen. Okay, aan fiirna markii laga dhigayo negative waxaa lagu soo daraya keliya not. I had ka hor yani verb to be ga hortiisa nada la soo gelinaya keliya. I had not done the work. shaqada maan dhamaynin before he came, intuusan asaga imaan. I had not done the work, shaqada maan dhamaynin before he came, intuusan asaga imaan ka hor. intuusan asaga imaan shaqada ma dhamaynin macnaha. He had not written ma uusan qorin the lesson casharka before they finished, intaysan ayaga dhamaynin casharka asaga ma uusan qorin. They had not built ma inan dhisin the house guriga before January ka hor ma inan dhisin guriga. I hope in la fahmay insha Allah. casharkeena maanta ee ku saabsanaa past perfect tense intaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. ha iloobin fadlan casharka haddaad ka heshay inaad subscribe garayso.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. si aad ula socoto casharada kale soo socda insha allah.